faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ismiidaamin aha oo ururka al-shabaab ay waabarigii hore ee saaka ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Daarunimca oo ku yaalla duleedka degmada Aadan Jabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa sida la sheegay burbur xoogan u geystay guryo iyo masjid, iyadoona ururka al-shabaab ay u suuragashay inay gudaha u galaan deegaanka Daarunimca kadib markii halka ay isaga carareen dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Macwiisley. Mid ka mid ah dagaalyahanada Macwiisle oo diiday in magaciisa loo adeegsado warbaahinta ayaa u sheegay daacadda Shabeelle in deegaanka ay soo baneeyeen ka gadaal markii ay heleen xogta weerarka al-shabaab. Waxa uu sheegay in deegaanka ay isaga soo hulaaleen kadib markii ay waayeen gurmad, isagoo xusay in diyaarada ay dul heehabayeen deegaanka, kuwa oo sida uu sheegay aysan waxba ka qaban dhaqdhaqaaqa iyo weerarada al-shabaab. maya wax dagaalada kuma qaadan, wax badan wax kama dhihin halkaas magaajidkaas ay ku dhufteen albawro qaraxa, kabaadina waa isaga baxeen. Waxba kale maa leen guryaha, laakiin qaraxa isgubay maba gudan guryo qaraxa la kaca guryihii dhamay qaraxa oo qaraxa isooda amaamaaj dhufteen waxa ku dhuftay oo guryaha la kaca. Wallahi anigu hadda wax faafaan guuniyan hadda ninkale ayaa saas kugu faafaahi kara ma jiraan. Hadda anaan soo baxbaana, laakiin hadda wax ceelka hadda wax gudtigaa muuqdaan wax guuniyo hadda la qaatana uma jeedin. Laakiin waxaana wa iska dhici karaana waaga amada gelinbelegta, laakiin oo siraysu madaxda qaadin, laakiin waxa gubtaada layna sheegi waayo kaleaala qaata xanaba waa u wareynaa. Markaan aragnay inaan ninka la yidhaaho wax diyaaradaan ayaan ninka la yidhaaho yaaba wax ka qabay, markaan aragnaba waa uleexanaba cel maya wax kuma aragnaa, hadda wax kuma aragna. Dhinaca kale, bayaan ka soo baxay ururka al-shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka kadib dagaal kooban oo halka ay kula galeen kuwa Macwiisley. Bayaanka al-shabaab ayaa lagu xusay in ay dhulka la simeen taliska ugu weyn iyo saldhigyada dagaalyahanada Macwiisley, inkastoo aysan jirin ilo ka madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashadooda. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada Macwiisley ay u carareen deegaanka Al-Kawthar iyo degmada Aadan Jabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo haatan ma jirto wax hadal oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo ku aadan weerarkii saaka ka dhacay deegaanka Daarunimca oo ka mid ah goobihii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa u muuqda inay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobollada dalka tan iyo markii hagad uu ku yimid howlgalladii ka socday koonfurta iyo bartamaha dalka. Dhowaan ayaa ahayd markii ururka Al-Shabaab ay sii daayeen ku dhawaad 30 qof oo ay ka afduubteen degmada Runirgood, kuwaasi oo sida la sheegay ay ku tuhmeen inay la shaqeynayeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo muddooyinkii dambe howlgallo ka waday gobolkaasi. ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban, ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah, uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ebr 1 afar gees.